لح سنو وحقبت برشاها يجر سدين لان يرادلو يسوغو جرا قبدا يويلل يسوغونا يمي دابوليستا دوروفا عدد كودا يغوشينين بشيلينو قينيا ساي فرصادو قو سميان كو دوني داكو سابوني والح سنو قورد ورقا سايما وعاوا يوغادر لغو حسايو يدو عالكا سيلاكو داوادي واربعين سوكو بيسو وحتركي لحدا سيساني ورقا waxaan ka wadaa 30 sano oo dibku anaga nahay gudoomiyaha ururka Sayma Cabdi Kaafi Maxamed Ismaan ayaa fariin ku saabsan muhiimadda wadaagida bulshadu daayarta u diray shaqooyinka halkan ku soo bandhignay ayaan sameeyney waxa rajaynaynaa intaas in ka badan inaan sameeyo doono Ilaahay hadii uu yiraado sideedaba waxa ogaatay dhalinyaro wadanka inaga aan ka iimaanay wadan la dhaw Soomaaliya afrika markii la sii qeymeyo afrikaanka waxa la taadi wool ayaa lagu tilmaamaa laakiin bal inta dib u fakartid caawa waxaad is weydiidaa wadanka la dhaw Soomaaliya oo afriko taadi wool kamid ah ku sii jiro afrika maanta xaqii uu ka joogaa xagga musuqa xagga dowladnimada iyo cadaaladda marka waxyaabo waxa jira hadda dib aad isku qiimeeydid aadan habeenka aadan ka jiifa karin wadankaada marka aad qiimeysid soo waxaan looga baahanyahay inaan ogaano wadanka noocaas ah in inaga uu nusugaayo inaan bedelno oo aan isweydiino duruufaha halkaana keeno Uganda aan ugu noolnahay in aan wadankeena dib aan ugu laabano dadka anaga aan dhali doono ama asaaga ama jiilka naga dambeeyo aysan noqon dad leeka sidaan oo kala hayaan u soo aado waxbarashada wadanka Uganda marka waxyaabahaas oo dhamarka isku soo duuduubo ayay ujeedadeena ahayd in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo barnaamijyadaas ka sigsan madax kala duwan oo goobjoog u ahay dabaaldega lixdaasii sano ee salka ku ayay isalqaanka bulsho ayaa hambalyeeyay ururka Sayma salaan kadib caawa war badan ma jiro oo kaliya waxay tahay hambalyadii iyo sanad guuradii Sayma waxyaabaha Sayma ay qabatay waxaan ka ognahay ama aan ka ogahay iyo wixii kale oo halkaan aan ma taqaan lagu soo bandhigay laakiin muhiimadda waxay tahay Sayma maanta waxa uu taagan tahay ururka SYL waxaan u maleynaa magaaladan aad deganahay ee Uganda in ay ka furan yihiin kumuunido badan oo isbarbaryaacaya laakiin Sayma siday bulshada wax ugu qabatay iyo waxyaabaha hadda aan ku aragnay waajibkii ayaga laga rabay waxaa qabatay ururka Sayma hadday been tahayna waa sheegi kartaan ma arkin aniga community intu meel tagay geebkiisa aan bulshada kiciyey dad dhibaateysan wax ku siiyey raashin ku bixiyey ma arkin laakiin dhabarku waxay u saarteen in ayagoo dhalinyaro ah jeef kooda ay difaay u kala bixiyaan qaarna ay jaamacad ku dhigtaan qaarna bulshada ugu qabtaan waxaan dhihi lahaa aan garab istaagno ururka Sayma ka dhalinyaro ahaan marka waxaan dhihi lahaa dhammaan bulshada ku nool dalka Uganda guud ahaan gaar ahaan dhalinyarada ama ardada u badan inay garab istaagaan ayna qayb ka noqdaan qof waliba oo horumarka dalkeena uu istaagay waayo Sayma waa qayb ka mid ah marka waxay u taagan tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo horumarin lahaa ama barnaamijyo qof walba Soomaali ama dhalinyara oo meeshan wax ku barto inuu wadanka wax ku ziyaadiyo wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo waxaana ballan qaadeynaa haddaan nahay jaaliyadda guud ee dalka Uganda inaan la shaqeyn doono Sayma kala shaqeyn doono wax walba haday noqoto insha Allah ramadaankii waxyaabaha jiraan aan qaybino mar walba waa wacnaa ninkoodiga uu imaada dadkeena waxba u siiya xeedaha markaan la kulmeyno waana sii aad keeni doona insha Allah waxaan kaloo doonayaa kulana dardaarmayaa ururka Sayma inay sameeyaan xafiis lagu wacyigeliyo bulshada lagana wacyigeliyo daroogada iyo xafiis la isugu xiri karo dhalinyarada shaqadoonka ah iyo kambaniyada ururka Sayma seen wada ognahay waa urur u shaqeeya dhalinyarada Soomaaliyeed
wax badan u qabtay xiliye u baxaynaayeen garab istaagna garab istaagay Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ummadisa wuxuu ku jecel yahay kan naftiisana wax tara tabina aadam kana wax tara Soymo horta waxa loo soo gaabiyay Somali Youth Movement Organization waa urur waqti badan jiray waa urur ilaa 16 wadan ka shaqeeya saaxiibo badan oo waxa jiray talooyin badan soo jeediyay urka Soymo waxa jira dad u caawiyo haddii aan lahayd shaqooyin haddii aan lahayd waxbarasho free ah ula leeyahay institutiona kale oo partner la yahay kaliya xafladeeda waxa rabaa inaan ku soo koobo ama hadalkayga inaan idin mahadceliyo dhalinyarada leh insha Allah ta'ala inaan dhamaateeyo waqtigeena ka faa'iideysano madashaan dhalinyarada la baxday dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ana waxa isleeyahay waabo SWL ta cusub oo 2024 ay joogno because of SWL waxay ka shaqeynaysaa in urur dhalinyaro oo kacay Soomaaliyeed bay ahaayeen kadibna waxay soo dhiciyeen gobolnimo oo 60-gii Soomaaliya independent ay ku guuleystay maanta meeshii ay dhahaydo nimankaas ay naga soo kacayeen meel aan waxba dhaamin baan joognaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ama in badan waaye hanta meel la socday kulanadii qiimaha badnaa ay qabanayeen kuwaasoo mudan ku dayasho wax badan ay dhalinyaradu ka faa'iideen ururka anigu magaciisa intaan kambaare joogay waan bartay hase ahaatee iminka yacni ma filayn baa hadda intaa laga nuulayaa markaan muuqaalkii daawaday runtii waan bogaadinayaa Cabdifataax Cabdikaafi iyo xubnaha la shaqeynayaba ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyay xubno loo arkay inay yihiin kuwii ugu firfircoonaa ururka Soymo Cabdishakuur Salaban Cabdikariim MMTV Kampala shaqadii waan ku soo daalay gaastiina way igu kacsantay maanta arsaafi xagada xirtay waa caana tayada waddanka sacuudiga laga keenay haye waa caana tayadooda la hubo aad iyo aad u fiican karantoorina soo qaad haye